Shirkadda duulimaadyada caalamiga ah ee Ethiopian Airlines waxaa la aasaasay 1964 waxaana jirtaa 70 sano. Shirkaddu waxay duulimaadyadeedu ugu horeeyay ka bilowday dalka Masar oo ay duulimaadkii ugu horeeyay ee tijaabaha ay ku gaadho isla markaasna ay qaado rakaab noocyadiisa kala gedisan. Ayna diyaaraddu qayb lixaad ka tahay horumarada Ethiopia ka jira baaxadda weyn ee hawliga ku socda iyo suuqyada ganacsi ee Ethiopia ay ku sii horumarayso hadba hadka ka dambeeya. Ayna dawladda Ethiopia leedahay madaar caalami miyaha uu saamaxayaa in diyaaraduhu ay fadhiistaan isla markaasna ay ka duulaan iyadoo in ka badan kumanaan diyaaradooda ay leedahay dowladda Ethiopia oo ay u heshay fursado kala gedisan oo mid waliba ay jaaniskeeda ku haysato. Ay sidoo kale dowladda Ethiopia ay leedahay diyaarado kala gedisan oo aad u badan oo isugu jira kuwa xamuulka, kuwa dhexe iyo kuwa yaryar, iyo sidoo kale kuwa loogu talagalay in lagu dalxiis geeyo dadka dalxiistayaasha ah ee yimaada dalka Ethiopia, gaar ahaan kuwa ku socdaalaya shirkadda duulimaadyada ee Ethiopian Airlines oo ay shirkaddu bilaash uga dhigtay dadka ku duula diyaaradaasi, soo dhaweyna ay u tahay dadka diyaaradaasi isticmaala iyadoo la geeyo goobaha ugu bilicsan ee ay Ethiopia leedahay iyo goobo taariikhiya oo ay indhuhu soo jiidanayaan. Isla markaasna qofka safarka maalmaha uu Ethiopia safarka ku yahay uusan ku caajisin ee la geeyo goobo dalxiis. Cabdiraxmaan Ciise Maxamuud waa maamulaha guud ee shirkadda duulimaadyada ee Ethiopian Airlines ee Somaliland, waxaana ka wareystay marxaladihii kala gedisanaa ay soo martay shirkadda duulimaadyada ee Ethiopian Airlines iyo sidoo kale horumarada baaxadda leh ay ka sameysay dalka Ethiopia. Ugu horeyn, gudoomiyaha guud ee shirkadda duulimaadyada ee Ethiopian Airways ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamuud Ciise, waxaad warbixin naga siisaa waqtigii ugu horeeyay ee diyaaradda Ethiopian Airways la aasaasay iyo marxaladihii kala gedisanaa ay soo martay muddada ay jirtay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Diyaaradda Ethiopian Airlines waxaa la aasaasay 1964 bishii afraad 8-deedii. Duulimaadkii ugu horeeyay ee caalamiga ama international flight ee ay sameyso waxay ku tagtay dalka Masar, magaalada Qaahira. Isla sanad kadib ayay ahayd waxay duulimaadkeedii koowaad ay tagtay Allahu sacan Qaahira. Diyaaradda Ethiopian Airlines kobac weyn ayay muddadaasi ilaa maalinkan maanta ay sameysay. Diyaaradaha hadba markaa diyaaradaha taagan ee heerka saraa markaa sanadka walba maraya ayay la jaan qaadaysay adduunka. Imika waxay u duushaa magaalooyinka caanka ah dhammaantood.
لاتين أمريكا وحي كدكتا ساو باولو أمريكا وحي كدكتا نيويورك واشنطن كندا وحي كدكتا تورنتو لندن بفريستا يوروب فرانكفورت اللهم استعان أوسلو ستوكلوم آسيا وحي كفريستا دبي الإمارات العربية السعودية العربية جدة تشاينا كوانشو وهانو مجر ود إلا دل مقالك استوعان وقت كحسو ستيدة دونك من آن يتكين ملحا إثيوبيان إيرلاين مركا أنا أدنو ديارة إثيوبيان إيرويس حلما أي دولمات الجهورية كبلو سومالا سومالا دولمات الجهورية وحي كبلو دي سنة دي لبضي كون يكوذي تطبيع لباتن كي بشي مارج أي فلايت كي كوات وصوف رستي مقالة هرقيسة kaso gohri madaxweyne ciyaal afshan madaxweynaha maraysa shanta madaxweynaha diyaaradda Ethiopian Airlines waxaan raacin oo madaxweynuhu gohri Cabdiraxmaan Tour ayuu ma raacin madaxweynayaasha kala wadan mid walba safaradiisi kala duwanaa ku baxay oo ugu amba baxay tuulimadida ay sameysay waa maalintii laba flight bay sameysay galinka hore iyo galinka dambe way fariisataa waxay u dhigantaa iyada oo 14 tuulimaad ka sameysa todobaadkii مجال الهركيس. إن محمد وش يكرت على قبلها أنت بدن كوري ما دا دولي ما جدا شركة دا إثيوبيان إيرويس مكلا رسمان لا. حقيقة سنة دا دم بلا قصو بلا و لا بدي يكون إيه صدق حتى بمن كبير حكي دم يروح عقبة دا مدعين إن فلايت حتى ساعة حبسامي مشرو إن مرر كقار كود ويد عظيم في 2014 إنه يحوذا أو ضرورة هو عرقو حرايا يوسف ريسان ويدي لكن وحي كهرية وحسامين وين كويا شيء أو مدو أي دياردو فالطولي ما ديادا أي أجوشي سي قرحي أرقاق حسادو أي كو أي لصو بيك ستاي دلك سوى مالينا إن وحا يدانا مشاكل يعقب مدونا قواها إيربورك هرقيسا أو لديساي أو مركا دولي ما ديادا لقوا دي إن إيربورك بربرا كاسو حلي قاسي dadka intan hargeysa gawaari kaga gurno aanu barbar ku geyn jirnay dadku barbar fad aanu ka soo degay hadana aqbalahaas dhamaantood way dhamaadeen laga bilaabo 2013kii ilaa maalinka maanta 4 sanadood wax aqbal ah haba yaraatay oo ay diyaaradu la kulantay amba hawlahaaga iyo shaqo ka hor yimid ma jiraan aan bal waxa warbixin kooban iga siisa dhinaca horumarinta kobaca dhaqaalaha shirkadda Ethiopian Airways ay ka qaadatay dhinaca duulimaadyada hawada ee Soomaaliya. Horta waxay ka qaadatay waxay kubcisay halabuur badan oo ganacsi. Ethiopian Airlines intaanay bilaabin duulimaadyada 2010-kii wax travel agency oo jiray. Amba ganacsiga loo yaqaan travel agencies oo jiray haba yaraatay ma jiro. Ethiopian Airlines xilliga markay falaadeedu bilowday waxa bilaabmay dhowr travel agents hadana markii dambe qarxi uu dhacay kadib travel agencies-yadii markaa jiray dhamaantood Ethiopian Airlines bay la xirmeen 2012kii markay dib u bilaabantay Ethiopian Airlines bishii July falaadeedu dib u bilaabmeen waxa dib u furmay suuqa amba halabuurka ganacsi ee travel agencies-ka tirada imika aanu hayno maalum wal bartu way kordhayaan tirada imika aanu hayno 30 way dhaafaan dhowr iyo 30 meelahaasi way noqdaan ee nala soo xireeda ama travel agency magaalada Hargeysa oo kaliya ku yaala dhinaca waxaan oran karaa waa hal abuur ganacsi oo la socda diyaaradda Ethiopian Airlines markasta oo timaado ama ay baxdo taa waxa dheer waxay sameysaa xiriirka
adduunka iyo Soomaaliland sida amba Afrika baan ilaahdo een hala ku dhiga diyaaradda waxa loo yaqaan connecting Africa to the world waxa jira barbajoogeen socodka ku dhimaadeen jireen hada waxa helaan laba flight inay magaalada Hargeysa intaamay ku yimaadaan sida Ethiopian Airlines u bilaabantay waxa soo raaca dad xiriir ganacsi la leh Soomaaliland amba hal abuur ganacsi wata een oo ajnabiya ayaa dalka ay suuragal uga dhigtay inay yimaadaan ay xog ka urursadaan ay dib u noqdaan amba ay markaba ay furtaan waxay fududeysaa cargo-ga walow aanay imi ka diyaaradaan ku shaqeynaan ay tahay passenger air amba tira cargo laakiin hadana cargo-ga wixii suuragal mar walba waan soo qaadnaa oo xagga keenida alaabta halka awl dadka ay kaga cadubnaan jireen amba gelinka horad keensanaysa maalinta dunida agabkaaga amba gelinka dambe waxa soo dhani waa hawl fududayn ay fududeysay Ethiopian Airlines waxa taa dheer xagga dhaqdhaqaaqa xiriirka dawladda Soomaaliland wax badan bay ka tartay awl hore caqabad ayay ahayd in dalalka Afrika madaxweynayaasha amba siyaasiyiintu ay u socdaalaan Ethiopian Airlines la'aanteed Ethiopian Airlines waad arki kartaa 2011 Soomaaliland sida ay ahayd xilligaas ayay ku soo dhiirtay inay bilaawdo oo dowlimaad u sameeyso iyadoo contribution kana day lahaayeen facilitation ka dowladihii markaa jiray oo fududeeyay marka waxaan oran karaa waxay ka qaadatay door la xadlay dhinaca dhaqdhaqaaqa dawladda ganacsiga iyo hal abuurka ganacsi ee cusub ee dhalinyaradu imika aan badal xiisay lahayn maadaan ama iyagu ganacsiga ka sameystaan ay soo binaar lahayn sameeyso maxay tahay in adeegyada ay shirkadda Ethiopian Airways ay u qabato bulshada inta badan ku duushay diyaaradaas waxay qabataa diyaaradu waxay horto imika shaqada ugu badan ee aanu hayna aan oran karaa 90% 80% waxaan oran karaa waxay qabataa waa rakaab waa diyaarad rakaabka ka shaqeysa Hargeysa dadka rakaabka ee raaca waxay u kala raacaan ujeedooyin fara badan socdaalada ugu badan ee loo baxo waxaa kamid ah ganacsi waxaa kamid ah caafimaad waxaa kamid ah waxbarasho ardayda adduunka daafaheeda waxbarashada u tagaysa saddexda qaybood ba ugu waaweyn inaha ay diyaaradu adeega ay dadka u qabato dadka caafimaadka waxaan u diyaarinaa wax la yidhaah medical package oo dhowaan bilaabmay dalka qofkaasi uu caafimaadka u tagayo ayaa waxaan uga diyaarin karnaa dhakhaatiirta caalamiga ah markaa dalka uu tagayo ka jira ugu caansan amba oo lagu aqoonta badan yahay waanu facilitate garayn karnaa ganacsatada waxaan u diyaarinaa laba qaab oo adeega aanu siinaa uu ka mid yahay mid iyaga ayaa mileage-kooda waxay ku qaataan abaalmarin masaafada uu duulay buu abaalmarin ku qaataa midda labaadna waxaan u diyaarinaa wax la yidhaah ET holidays oo dadka hay-adaha ka shaqeeya safarada tagaya amba dadka qurba jooga ee socdaalaya amba ninka ganacsadaha ah magaalada markaa uu ku socdo waxaan u diyaarin karnaa maalimo uu intuu haadanihiisa markuu dhammaysto uu ku dalxiisi karo tusaale hadduu qofku ku socdo China muddada uu isagu ka diyaarsanayo fiisaha dalka Ethiopia safaaradda Chinese-ka halkaa ku taala wuxuu heli karaa holiday ET wax la yidhaaho oo uu ku dalxiisi karo magaalada Ethiopia Addis Ababa magaalada Addis Ababa uu ku dalxiisi karo package wanaagsan hotel wanaagsan baa la dejinayaa airport bika baa loo sameynayaa markuu dalxiiskiisa wixiisa iska dhamaysto shaqadiisa caadiga ahayd buu galayaa sidaas la mid ah dadka qurba joogay noqonaya amba markay soo socdaan iyada kudhidkooda waa service waa adeeg la siin karo inkastoo aan ognahay in suuqa duulimaadyadu muddooyinka u dambeysay uu xaal ku soconayo oo diyaarado hore aan hore Soomaaliland duulimaadyo uga samayn jirin ay ku soo biireen suuqa duulimaadyada idinku maxaad kaga duwantihiin shirkadahan cusub iyo shirkadaha duulimaadyada kale ee ka jira horta waxaanu kaga duwannahay Ethiopian Airlines waa diyaaradda latest technology diyaaradaha hawada gala ugu casrisan ayay ku duushaa Afrika waa diyaaradaha Afrika ugu horeeya waxaa loo yaqaanaa waa four star airline in flight service-keeda adeegyada ay ku bixinayso waxaanu dheernahay waxaanu bixinaa 46 kg 64 kilo oo free ah diyaarad bixisa ma jirto waxay duushaa maalin walba laba goor diyaarad maalin walba laba goor duushaa ma jirto waxa aanu kaga wanaagsanahay socdaalada dhaadheer
time connection ku ka yar yahay dhamaan diyaaradaha kale oo kale hargeysa ka duulay 2 3 hours baad Addis Ababa joogi haddii Washington tagaysay iyo haddii São Paulo tagaysay socdaalkaagu mar walba uu kaaga fududaanayaa halkan markad ka duushid 1 hour flight ayaa duulaysa to Addis Ababa adigoon daalin aan waxba qaban aan hasal culays iyo ciir midna aan dareemin ayaa waxa tagi karta destination kii kuugu dambeeyay marka la eego diyaaradda Ethiopian Airways iyo dowladda Soomaaliland ee xiriirinta leeg ba ka dhaxay ka dowlad ahaan iyo ka diyaaradahan laga soo bilaabo xilliga 2011 ee diyaaraddu flight ka bilowday ilaa imika waxa ka dhaxaya xiriir aad u heer sareeya anigu muwaadin ahaan waxaan oran karaa Ethiopian Airlines waxay ka qayb qaadatay ictiraaf raadinta Soomaaliland sababtoo ah waxay ku soo dhiiratay inay soo fadhiisato xilli aanay dawladdu awoodda maanta ay leedahay aanay lahayn oo ay ka Italiyareed xilli dalku sidoo maanta u furfuran yahay amba saaxiibada adduunka uu ku leeyahay aanu ku lahayn Ethiopian Airlines waxay leedahay xiriir ka dhow kalabada dawladood ee dawladda Soomaaliland iyo Ethiopia ay wada leeyihiin ku ka dhow ayay la leedahay waxaan uga mahadnaqaynaa dadka reer Soomaaliland waxay u arkaan diyaaradda ama dadka Soomaaliyeed waxay u arkaan inay yihiin local flag carrier koodi diyaaradda calankooda sidee oo kale ayay u arkaan waxaad moodaa inay ka mahadcelinayaan sida uu isticmaalaan inay ka mahadcelinayaan xilliga flight-ka bilowday iyo ku dhiiranaanshaha ay ku soo dhiiratay xilli diyaaradda kale aanay ku soo dhaceen inay yimaadaan marka la eego diyaaradda Ethiopian Airways meel badan oo ka mid ah dhulka Soomaalida ayaa jira oo ay diyaaradda Ethiopian Airways ay saan gaarin ama ay saan kaleeyeen maxay qorshaha idin ka yara dhulka kale diyaaradda Ethiopian Airways dhulalka Soomaalida meelo badan bay tagtaa marka Soomaali dhulkeeda laga hadlayo Djibouti way tagtaa kalka Ethiopia way tagtaa Kenya way tagtaa umad Soomaaliyeed baa degan Soomaaliland way timaadaa waxa ka dhiman oo kaliya Soomaaliya dawladda federaalka ee Soomaaliya umbaaray tagin mararka qaar kood waan hoogaa waa la qorsheeyay inay garowo kala fadhiisto laakiin may suuragalin Muqdisho kale way jiraan xaalado ku weygaarsan laakiin waqtiga munaasibka ah iyagana way tagi doontaa hadii la yiraahdo maadaama shirkadda Ethiopian Airways ay tahay shirkadda ugu baaxadda weyn dhinaca duulimaadyada Soomaaliland door muhiim ah ku leh dhinaca duulimaadyada shaqaalaynteeda leeg baa ka shaqeeya xafiisyada Soomaaliland ee shirkaddu ku leedahay shaqaalaha xafiiska gudihiisa ka shaqeeya waxay noqonayaan waa 12 qof all over ajnabi isku jira Ethiopian iyo Soomaali isku jira laakiin waxa noo shaqeeya waa dhowr iyo 30 ka tirsan reflections oo xagga shaqo abuurka faraha badan aanu ka sameynay halka shaqo abuurka faraha badan uu ka jiro waa dhowr iyo 30 kaas marka all in all hadii la isiraa la isku tirako waxay noqonaysaa Ethiopian Airlines dadka uu shaqeeyo maadaama tigirkeedu inay ku jirayaan travel agency gu meeshu doona magaalada Hargeysa kaga yaalay maadaama tigirku ku jirayo waxa halkaas markaanu ka qiimeyno waxaan oran karnaa waxay qaadatay door weyn bay ka qaadatay xagga shaqaalaysiinta walaa maaha shaqaalaysiin ganacsi abuur kan oran karnaa boora ma xafiis baa ka jira burcan xafiis baa ka jira walow ka boora ma very active u yahay oo ka xoog weyn yahay laakiin dadkeenu had iyo jeer ale waxay aad ugu xiran yihiin iyagoo gobolada dalka ka yimid ka Laascaanood ka yimid ka boora ma ka yimid dhammaantood ka Muqdisho ka yimid baad arkaysaa isagoo Muqdisho helaya travel agency tigirka Ethiopian Airlines ku wayay inuu Hargeysa u yimaado inuu tigir goosto marka kan igu waa perception dadku waxay aaminsan yihiin inay diyaaradda Hargeysa kale joogto laakiin tigirkeedii adduunka ku kala daatay meesha dad ka soo goosan karta meesha ugu badan ay yimaadaan waa Hargeysa laakiin Muqdisho tigirka way ka heli karaan karo way ka heli karaan xafiisyada furan boosaas way ka heli karaan travel agency-da ku jaala Ethiopian Airlines xafiisna oo ma furna laakiin kuwa ku yaala travel agency-da way ka heli karaan Laascaanood ergaaba travel agency-na ku walbaan maleenaya wayna lama soo xiriirin wax travel agency-ya burco laba travel agency baa iyaguna nagala shaqeeya marka all of all marka la sida Soomaaliland imisa travel agency baa ka jira ilaa kontan way gaaraya guud ahaan macaamiisha Ethiopian Airlines meel kastoo ay daafaha dunida kaga kala nool yihiin waanu mahadcelinayaa waanu hambalyeynayaa waxaan leeyahay diyaaraddu adeegkii ay hore idin siin jirtay way limin laabtay
diyaaradda ambriyadina iyo rewardkaad idinku u soo celisaan ayaa waxay ku gaadhay inay gaadho abaalmarinta four star-ka inay ku hesho qiimeynta ugu dambeysay ee la siiyey 2017. Waxaanu idin ballanqaadaynaa adeega aan horay idiin qaban jirnay iyo soo dhaweyntii aad naga heli jirteen inaanu libin laabno. inkastoo uu dalka Itoobiya safafka hore kaga jiro dalalka horumarka sameeyay ee ku yaala qaaradda Afrika, isla markaasna ah dalal isku filnaansho ka gaadhay dhinaca gaadiid gaar oo ay leeyihiin, taas oo ay muujinayso hanaanka iyo haykalka dowladnimo ee ka hana qaaday dalka Itoobiya. Dhinaca duulimaadyada iyo diyaaradaha caalamiga iyo madaarada caalamiga ah ee dalka Itoobiya waxa uu kaga jiraa qaaradda Afrika kaalinta saddexaad, waana dalalka ugu horeeya dhinaca isticmaalka gaadiidka cirka iyo sidoo kale garoomada u casriyeysan kuwa dunida hadda ugu dambeeya laga isticmaalo sidoodoo kale.